halkani aan ku soconahay waa hoyga uu ka degan yahay deegaanka ceelasha biyaha cabduqaadir abshar cilmi oo ah dhibane la ildaran xanuun asiibay oo muddo 17 sano sariir la saaran yahay haddana wuxuu bulshada islaamka iyo caalamka ka dalbanayaa gargaar bini'aadamnimo iyo mid samata bixin ah si uu u helo in caafimaad deg deg ah rabbi subxaana watacaala ha siiyo ah haddaba ummadda muslimiinta ah kuwa muxsiniinta ah kuwa jecel inay deeqda bixiyaan ama wax sadaqaystaan waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg deg usoo fidiyaan cabduqaadir abshir cilmi weeye cabdulqaadir abshir cilmi cabdulqaadir abshir cilmi yaalayaa walaalayaal meeshaa u soo qaxay waxa weeye ceelasha marka haddii ilaa guurayaay saa u soo qaxay nalaa maxamedna guri kuma lahayn gurigaygii waa la balanqaystay eesaan deganahay marka hore kambiheed waxaan rabaa dadka islaamka marka meeshii aan deganaa in daadax lagu yeeshay wuxuu yidhi ama ka guur annaga laga raro meelo ay qaadi kara male dadka islaamka ahu laa ilaaha ila allah maxamedan rasuulullahi leh ayaa marka rabaa inaan wax ka codsado oo nin muumina ninka kurba ka fayda adduunya aakhira inaa kurba sii faydaayo xadiis buu ahaa nin muumina ninka kurba ka fayda adduunya aakhira inaa kurba sii faydaayo kurbada marka aniga hal kurba iga faydeen oo boosaa ii gateen adinkana waxaa ilaahay waa in la laabaya adduun iyo aakhiraba ilaahay waa in la laabaya waa in la laabaya oo ilaahay kugu laalaabaya adduun iyo aakhiro wax ka wanaa badan miyaa jira walaalayaal dadka islaamka meel kastuu joogaba waxaan ka codsanahayaa haddii ilaahay dadka ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha madaxweynaha jabuuti iyo soomaalilan oo dhan baarlamaanka soomaaliya oo dhan ragga kuraasu tartamahayo dhan ragga maalka loola jeeyay gobolada ka tartamayo ragga maarata yuu sheegay soomaalilan oo dhan xisbiyada u tartamahay oo dhan tujaaro wey dadka ilaahay wax siiyey oo soomaalilan shaqiisu koreen baa u duceeyey bic mushtari ugu duceeyey maantana anigana duco ayaan wada ilaahay idinkiis waxaan maanta rabaa doos la-aan ba haysa waa kurbaysanahay dadkaas islaamka waa ka codsanaya waa kurbaysana boos in la ii gado doosen dego in la ii gado oo ilaahay adinkana adduun iyo aakhiraba ilaahay kurbadiina faydo yaa dadka jabuuti iyo madaxweynaheeda isagoo luqadayda waa garanahaya dadkaasoo dhan waa ka codsanaya soomaalilan sideeda oo kale waa ka wada codsanaya dadka shacabka madaxweynaha soomaaliya waa ka codsanaya taalkii loola yeeyo ra-iisul wasaare waa ka codsanaya baarlamaanka waa ka codsanaya qof kasta mucaayid iyo mucaarid kuwa tartamaya kulli waa ka codsanaya aan ka codsanaya dadka kilinka sanaad jooga dadka nfd jooga kulli waa ka codsanaya waxaan ka codsanaya qof kasta oo maamul goboleeda iyo meesha jooga waa ka codsanaya waxaa weeye cabdulqaadir abshir cilmi xasan barya aniga lambarka laasura ku soo tuuraya akoon bal waxaan diiradda saaraya akoonka lambarka laygu soo tuurayo lambar baa loo akoon baa loo baaday oo 31 salaam bangi 31 46 50 28 furuhuna albarakaadka ayga soo waa aan u duceeye waxa weeye furuhu 06 7 78 19 97 97 marka walaalayaal waxa weeye hurmuud qolayinka ilaahay wax sistay sida hurmuud maalinka saxaabay sadaqaynaysa raadiya ka dhegeysta neeshin waxbay sadaqaystaan raadiya ka dhegeysta daafsiir waxbay sadaqaystaan baa ka dhegeysta anugu maanta waa u baahanahay ninkaas arkaysanati kurba baa ilaah iga fayda samtel waxbay sadaqaysataa baan maqlaa kulli raadiyaasha ay ka dhegeysta walaalayaal adinka ilaahay kurbadiina fayda adduunya aakhiraba ilaahay kurbadi dowladii ilaahay noo xasiliya dalka ilaahay noo xasiliya kurbadaasi ahaysa dhulkaas in lai iibiyo baan rabaa aniga lix caruur ahaan dhalay laba waa dhimatay
afarta kale iyo hooyadood way iga jiran yihiin, dad jiran weeye, iska jirjiran yihiin, waxaan ku daaweeyay maayo, dabku waa ka siyaasan yahay, waxaan rabaa wax walbaaba in idaad waale fasuu xadiis baa uu ahaa farta umriyaatiljanna war haddaad beer aragtaan deer haddaad aragtaan daaqa daaqa beer janna haddaad aragtaan daaqu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam war adunka haddaad beer khayr aragtaan beer sadaqa aragtaan waa inaad daaqdaan marka sadaqaasa in kugu yeeraaya dhulkaas waa kurbaysanahay nin muminin kurba ka fida adduunya aakhira ilaahay kurba sifeydaya walaalayaal meel kasta aad joogtaan haddaad maraykanka joogtaan iga arkaysa haddaad iga arkaysaan ingiriis haddaad iga joog talyaan iga arkaysa faransiis iga arkaysaan shiinaa iga arkaysaan ruuska iga arkaysaan aljeeriya nigeeriya kulli iga arkaysaan khadar iga arkaysaan waxaan rabaa sacuudi iga arkaysaan meel kasta iga arkaysaan waxaan rabaa in booskaas la igado jabuuti iyo dhanna waa ka codsanhaya madaxweynaha soomaaliya waa ka codsanhaya ra-iisul wasaare waa ka codsanhaya hormuud waa ka codsanhaya daafiir waa ka codsanhaya haddii ilaahay ku leeyahay nation waa ka codsanhaya samtal waa ka codsanhaya dowlada khayrkaas kurbadaas ilaahay adinkana waa in laalaabayahay ilaahay waa in laalaabayahay yaa ilaahay waa in laalaabayahay adduunya akhire adinkuna saas yeel oo ilaahay agtiisa ducada ka qaad aniguna waa in ducaynaya oo kurbaas iga fayda ilaahay adduunya akhire in laalaabo oo janno ilaahay radadiisa gaartaan oo naxariistiisa gaartaan oo radadiisa ilaahay gaartaan oo cafigiisa ilaahay gaartaan walaalayaal dhulkaas ha la ii gado ha la ii gado dhulkaas ilaahay idinkiisa khayr iyo barwaaqan isku ognahay liibaan an ku ogahay adduunya aakhiro ilaahay egtasa waan kaga daa